kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka ugu weyn Soomaaliya iyo caalamka oo warbaahinta raawan qodobadaad ku daawo doontaana waxa uu dhuroon taliyaha niso oo kormeere qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir dil argagax leh oo ka dhacay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho midowga Afrika ee qaramada midoobay oo bilaabo wajiga saddexaad ee dhimista ciidamada ADMIS ciidamada amaanka ee Jubaland oo gacanta ku soo dhigay xubin ka tirsan Al-Shabaab ee muddo kuraad joogeen aqbaraadka dibadana waxaad ku daawo doontaan ciidanka Kenya oo baad goobay in iska dhigi jiray qareen been ah qodobadaas iyo qodob kale ayaad ku daawo doontaan ee ku soo dhawaad warka koobnay Hiraweyn aynu ku bilaawnay taliyaha hay'adna wasugudii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa kormeere qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo kormeerkiisa ku heliyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya saraakiil sarsare taliyaha Nisa Mahad Salaad ayaa xalay kormeere qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho taliye Mahad Salaad oo ila socdeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo saraakiil ayaa la afuray saraakiishii ciidamada ku hoolan sugidda amniga degmooyinka yaqshidii Hiliwa Mahad Salaad ayaa bogaadiyay shaqada adag oo ay hayaan ciidanka amaanka isagoo kula dardaarmay inay xoojiyaan howlaha sugidda amniga sidoo kale xildhibaan Cismaan Xaadule oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kuna wehelinaya taliyaha hay'adda NISA Mahad Salaad kormeerka ayaa ka warbixiyay goobaha ay tageen xildhibaan Xaadule ayaa sheegay inay la kulmeen shacabka degmooyinka Hiliwa iyo Yaqshid oo soo dhaweeyay howlgallada amniga lagu sugayay ee ka socday degmooyinkaasi kormeerkan ayaa imaanaya xilli lagu gudi jiro bisha barakeysan ee Ramadaan iyadoo Al-Shabaab ee bil kasta oo Ramadaan ay xoojiyaan weerarada ay ka geystaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee dalka ammaanka Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyay tan iyo markii hay'adaha amniga ay bilaabeen xaqiijinta guud ee magaalada Muqdisho wararka kala duwan ee naga soo gaaray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan in uu dil argagax leh xalay halkaasii ka dhacay dilkaasi waa aabba 80 jir oo u geystay wiilkiisa aabaha 80 jirka ee dilka u geystay wiilkiisa ayaa yimid kadib markii ay dagaalameen isaga iyo wiilkiisa waxana la sheegay in odaga wiilkiisa uu toogasho ku dilay aabaha dilay wiilkiisa ayaa lagu magaciisa lagu soo koobay qadar iyadoo wiilkiisa lagu magacaabi jiray Maxamuud waxana la sheegay in khilaaf muddo soo jiray uu ku dhixiyay odaga iyo wiilkiisa khilaafkaasi ayaana sababay in wiilku uu tuuro u soo qaato aabis hase ahaatee odaga ayaa qoray guriga u yaalay ku toogtay wiilkiisa siday warbaahinta gudaha u xaqiijeen dadka diriska la ahaa qoyskan dilkan argagax leh ayaa dhacay salaadii maqrib kadib xilligaasoo dadka intooda badan ay furayeen maalinta koowaad ee bisha Ramadaan waxaana dhacdadani aad ugu naxay ehelka qoyska reer qadar iyo shacabka ku nool degmada Kaaraan oo saaka dhacdadaasi ay si weyn u hadalhayaan aabaha dilay wiilkiisa ayaa iskaga baxsaday goobta waxaana haatan baari goobaya ciidamada amaanka oo shacabka reer Muqdisho ugu baaqay inay ciidamada amaanka gacan ka siiyaan soo qabashada aabaha dilay wiilkiisa dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo bilihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho dhacdooyin noocan oo kale ay ka dhacayeen kaasi oo u dhixisay dad isku qoys ah midowga Afrika ee qaramada midoobay ayaa bilaabay wajiga saddexaad ee dhimista ciidamada ADMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee ADMIS ee qaramada midoobay ayaa bilaabay kulamo loogu wada tashanayo wajiga saddexaad ee dhimista ciidanka ADMIS ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Madaxa ADMIS iyo ku xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka wada hadlay fulinta wajiga saddexaad ee dhimista iyo wareejinta mas-uuliyadda amniga ciidamada Soomaaliya waxayna sahmiyeen xaaladaha lagu xaqiijinayo iyo xasiloonida Soomaaliya kadib ADMIS iyagoo xoogga saaray muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah iyadoo ADMIS isku diyaarinayso wajiga saddexaad ee dhimista ayaa waxaa diiradda la saarayaa xoojinta ciidamada Soomaaliya iyo xaqiijinta habka isku xiran oo lagu wajahayo amniga iyo dib u habeynta dowladnimada Soomaaliya taasoo oo muhiim u ah wadada Soomaaliya ee dib u soo kabashada iyo horumarka waara sida ay sheegeen mas-uuliyiintan
وده هذلذان أيه كسو بيجمي يحل عيد مده حوق دلك الصوماليات أيه شكي وين لقى موجنايو أو وده ده لو ريجد مسؤوليات ده أمنجا أيه دلك يدو يحسد مدن تهاي إن كوحدة الشباب أيه دي بلو ريجين قارك مده ديجا ندي لقى حري سنة كي هري كونفرت قبل كمدو جايا أهم له وقت كا ولقول ده قال مي الشباب وأي بقلال عسكري سراكيل عيد أيه كجريودين دفاع دلك أيه عيد مده سك قصو بحين أرن taani ayaa wixii niyad jab weyn ku noqonaysa howlgaladii Saudi ku dhawaad 2 sano kuwaas ee dawladda ay ku xireysay deegaano badan oo ku yaala maamul goboleedyada Hirshabeel iyo Galmudug ciidanka amaanka maamul goboleedka Jubaland ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen xubin ka tirsan Al-Shabaab oo muddo ay ku raad joogeen ciidanka booliska degmada Dhoobley oo howlgal amni xaqiijin ka sameeyay xaafada ka tirsan degmadaasi ayaa gacanta ku soo dhigay Xasan Ibrahim oo hore ugu biiray kooxda Al-Shabaab ninkaana oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa muddo daba socday laamaha amniga ee Jubaland isagoo hadba deegaan ku gabaadsanayay ugu dambeen waxa uu suuro gashay in ciidanka booliska Jubaland ay gacanta ku soo dhigan ninkaani Xasan Ibrahim iyo laba nin oo kale ayaa hore maamulka Jubaland ugu la baxsaday gaari Langruusan Hartob ah waxayna la galeen Al-Shabaab sida ay sheegeen saraakiisha laamaha amniga ee Jubaland ayaa sheegay in iyagoo kaashanaya sirdoonka qarankeenisa ayaa hore ugu suurta gashay in magaalada Muqdisho ku soo qabtaan labadii kale oo hadda ku xiran magaalada Kismaayo xarunta kumeelgaarka ee Jubaland inta subaxii ahayna akhbaaradka gudaha balminkan akhbaaradka caalamka qodob kugu door koroon ee warka kooban ee heeraween maxkamad ku taala dalka Kenya ayaa waran soo qabashada u jirtay in lagu oodeeyo in uu iska dhigi jiray qareen isagoo aan ahayn qareen sidoo kale aan haysan shahaado laga rabo dadka qareenka noqda ururka qareenada ee dalka Kenya ayaa sheegay in ninka booliska ay baadi goobayaan uu iska dhigi jiray qareen isagoo aan u qulmin inuu noqdo qareen ama aan haysan sharciyad saraakiisha dhinaca sharciga u qaabilsan dawladda Kenya ayaa ku buuriyay ciidamada booliska inay soo qabtaan ninkan oo ku shaqeysanaya magaca beenta ah uu leeyahay qareen kale oo ka tirsan dalka Kenya in uu yahay nin iska dhigi jiray qareen waxaana ninkan lagu eedeeyay in uu qaatay aqoonsiga qareenka dhabta ah oo ka tirsanaa qareenada dalka Kenya warkii koobnaad maanta talaadaha kala socoteen warbaahinta Hiraawen ayaa intaasii ku dhawn warkan warka xigintaa ku kulmi doono waa baahda warka kooban oo idin leh sidaasi Ramadaan Kareem. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka, sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka urku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda Hamugaan Dawo Clinic.